بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كسور الأرض عشرين اتحنا مع ده حسابته البوك فون فوركا وحرنا عاور هنا كسور إنه قابك كالكولاتر لو استعماله نضيقه معناها رادينا يا مين فارينسي ستاندرد ديفيشن جدول الذي لا ديرا من هيلي كرا كالكولاتر هان لو حسابي كرا سيفود طبعا وي جرت قابل لو حساب مركاسا في رنينا عشر كانوا مانتا و قابك كالكولاتر loo isticmaalo iyo ku saabsan yahay kuwo badan oo la hor u soo gudbinay mar kana caawana ku dareen waxa lagu yiri find the soil. Waxaan soo qaadan dabcan examples, waxaan ka soo qaadan book from 4 ka waxa lagu example 4.2 alifiri waxa lagu find the mean variance and standard deviation of the following that soil alu waxa ay sta 42 okay marka waxaan sameeyay horta marka hore waxa dhahaysaa mode ayaa taabanaysa mode marka taabato waa kan isay ttx lambar 3 waa dooranaysa lambar 3 ayaa dooranaysa lambar 3 marka doorato waxa ka sii dooranaysa lambar 1 meesha ay ku qoran tahay ka sii dooranaysa kadibna waxa xogtaada ayaa waxa ku shubaysa meeshaas meeqa xogta haysta meeqa waa 47 ayaa ugu horeeyay waxa gelinaysa 47 kadibna waxa dhahaysa equal ayaa taabanaysa waxa kugu sii xigta 52 aan waxa dhahaysa iyadana sidoo kale equal ayaa dhahaysa equal waxa kugu sii xigta 41 iyadana waxa dhahaysa equal waxa kugu sii xigta 49 iyadana waxa dhahaysa sidoo kale equal ayaa dhahaysa markaas equal ayaa taabanka gelida okay waxa kugu sii xigta continue ayaa taabanaysa kadibna waxa dhahaysa iyadana equal sidoo kale hadda waa gelida xogti Soomaan waa ka laabanaysa waxa taabanaysa AC xogti ku kaydsan tahay kadi waxaad dhahaysaa shifty 1 ayaa 1 meesha oo ay start ay ku waysay tiktiks waa marka 1 kaas xogti ay ku kaysan marka waxaad dhahaysaa shifty 1 ayaa taabanaysa shifty 1 ka tiraahdo waxyaabo badan ku soo baxay meesha lambar 4 ayaa dooranaysa ay ku qoran tahay FAR meesha ay ku qoran tahay ayaa dooranaysa lambar 4 ii door lambar 4 markaan doorto waxa ii soo bixi doona waa kana mean hadarto waa kana mean sidoo kale standard deviation waa kana okay marka miinka ayaan ku hormaraa miinka meeqa meeshan ugu qoran buug 48 soo saar sama buug hadda marka miinka ayaan dooranaa lambar 2 ayaan dooranaa lambar 2 markaan taabto equal ayaan dhahay waxa ii soo bixi doona u fiirso waxa ii soo baxday 48 ha waa hubaa 48 ii soo baxday waa kana marka mean saas ku soo saar kan marka adigu aan wax kala sameyn okay marka hadaa rabto inaan ku xijido marka buuga maxaan ugu xiga meeshan fiiri buuga waxa ku sii xiga inta wax yar u fiirso okay aan waxa ku sii xiga buuga standard deviation iyo waxa ku sii xiga variance waa kuwana ayaguna balan fiirin si loo seelaa hal mar ka laabanaysa isla ACD taa hal mar kadib waxa ku soo celiya sidoo kale shifty 1 ku soo celi shifty 1 ayaa ku soo celi lambar 4 sii dooro mar kale lambar 4 ka doorato waa kana marka lambar 3 waxa ku jira standard deviation lambar 3 ayaa taabanay lambar 3 marka taabato waxa dhaysa equal okay waxa ku soo baxday 3.89 ayaa ku soo baxday marka meeshan fiir wax yar inta u fiirso waa kana fiir wal soo buuxshay waa ka saa waxa lagu tiri significant figures lagu soo gaabiyo waa kana wal soo buuxshay marka inta waxa laga soo dhiga 9 waa kana 3.9 ma jeedo laakiin waxa ii dhiman variance oo ah 15.2 meeshan waxa u fiirso aad waxa u fiirso standard deviation horta waa asagu square root ka variance ina xun noqon ma taqaana standard deviation la square gareeyay ilaa cagsi isku yin Soomaan kan la square gareeyay marka waxa tiraahda best square service answer ka square service waa kana equal ayaa dhahaysa waxa ku soo bixi 15.2 ma jeedo tomaashan dibe loo kaasa hada variance ay sato square root ka saare saasad waxa ku yile standard deviation hada standard deviation ay sanad ka loo tiraa kan waa square garay bas marka square garay variance ga hele okay marka dhaato waa taasa marka ay taa ungrouped waxaan fiirinay bal ayadoo ah hadana waxaan fiirinayna ayadoo ah ayadoo waxaan fiirinayna marka grouped ayada ayaan gudbeynaa okay example kan ayaan soo qaadanay example 4.15 xogtaana haysata waxay ku saabsan tahay number of absentees arday oo macnaha maqnaansho ay ku saabsan tahay iyo maalmihii ay maqnaayeen ayaa la qoray 0 ilaa 4 and 5 ilaa 9 10 ilaa 4 fariiq waan seenay haysta waa kana kuwan maxaa la sameynayaa marka kuwan waxay kaga baahan ka gacanta ku hadlayda waa kuwana glasska soo qaadatay mid fairy soo min fairy saloo saar laba isku daray laba u qaybina waa la soo saar waa kana fariiq waan seenay kadib kuwan lagu sii darsaday kulamada dhan kadib laga sii shaqeeyay marka waxaan sameynaynaa labadan waxaan u baahanahay marka anagu inaan sameysano mid value iyo waxaan u baahanahay base iyo fariiq waan seenay u baahanahay inta kale waa noodir kaas kaliya sameynaysa adiga gacantaada waxa ku soo saaraysa mid value ama x oo ah labadan lower limit ka upper limit la isku daro laba loo qaybiyo waa kana labadan isku dar laba qaybiyo inta column ka ma ka hesho fariiq wasiina wala hor u haysta waa kana kaliya intaas u baahan tahay waxaan dhanka dib calculator ka ayaa ka saacidaya okay marka waxaan sameynaysa sidoo kale waxaan taabanayna shifty
mood ayaan taabanay shifti aan dhin mood ayaan taabanayna kadib waxaan ka dooranaynaa sensitivity number 3 ayaan ka dooranaynaa number 3 marka 1 ayaan ka sii dooranaynaa 1 halka amanka noo mareydo frequency aan soo helnay table frequency ku dhiman shifti waxaan dhahaysaa mood shifti marka tiraado hoos ayaa u baxaysaa hoos ayaa u baxaysaa hoos marka u baxdo waxa u jeeda number 4 maxaa ku qoray sensitivity number 4 ayaa dooranaysaa number 4 marka doorato frequency ayaa ku soo baxa frequency waa on on iyo off wuu leeyahay on aan taabanay number 1 waaye number 1 ka taa hayso baxa marka hadda waxay soo baxay meel aan xogti aan galiyo meel aan frequency aan galiyo labadoodu isoo baxeen marka waxaan sameynayaa waxaan ka hormarayaa xogta oo ah mid value aan soo saartay mid value old maadeysan sa loo soo saaray kuwana ka soo dhex saaranayaa classka ay ka soo dhex saaranaysaa ayuu iska seelanta la wal isku dara laba loo qaybiyo marka laba ku bilaabaya laba ayaa ugu horeeyda kadibna waxaan dhahayaa equal equal ayaa dhahaysa equal meesha soo iska ilaali equal ayaa taabanaysa ana hadda computer isticmaala internet iska leedahay laakiin dad kula tacaabka isticmaala equal la taabato waaye okay number laba marka dhahdo waxa ku wixiga soomaan 7 7 aku wixigta waxa ku wixigta 12 waxa ku wixigta 17 waxa ku wixigta 22 awu dambeeyay soomaa okay xogti markaas isugu galiday kadib waxa u guureysa hadana jag ayaa seenaysa ina waxa u guureysa frequency-ga frequency meesha u sareeyda tag kor u baxaysa kor marka tagto waa ku bilaabay ayadana frequency-ga maxaa ugu horeeyaa kana 5 ayaa ugu horeeyaa waxa ku bilaabaysa marka 5 ayaa dhahaysa kadib waxa dhahaysa equal waxa ku wixiga 10 ayadana waxa dhahaysa equal waxa ku wixiga 15 ayadana waxa dhahaysa equal waxa ku wixiga 12 ayadana waxa dhahaysa equal waxa ku wixiga 8 ayadana waxa dhahaysa equal okay hadda ku dhameeyay soomaan inta marka haysto kadib waxa taabanaysa AC ayaa taabanaysa waxa ka laabanaya xogta waxa ka baxaya AC markaan taabto waxaan leeyahay marka shifti 1 ayaan taabanaya kadibna waxaan dooranayaa sida caadi ah number 4 iska dooro number 4 ayaan ki hor u doorin waa isku mid waa kaasa marka okay meeshaan dan waxay u fiirsato oo meeshaan waxa hadda hoos u baxna waxa arki doonta sida looga shaqeeyo kuwana waxa ugu horeeyay wax la soo saaray miinka anagu miinkan ku hormaray number 2 ayaan taabanayaa number 2 markaan waxa la rabaa inaan helno 12.8 number 2 ayaan taabanayaa number 2 markaan taabto waxaan leeyahay equal kadibna waxa isoo baxa kaasa 12.8 ayaa isoo baxda oo u taagan miinka ama average ka dhaatada u taagan okay kadib waxaan sameynay standard deviation ayaan soo saaray markii standard deviation waa taqaana diba AC iska taawali wali xogta ku qaysan tahay mar waxa dhahay hadana shifti meesha ay ku laabay shifti 1 ayaad ku laabanaysa kadibna number 4 ayaa dooranaysa number 4 markaan doorto kadibna waxaan sameynayaa marka meeshaas waxaan dooran number 3 ayaa standard deviation ugu taagan number 3 markaan doorto waxaan leeyahay marka equal ayaan dhahay waa kana marka 6.0 ayaa isoo baxday oo kaan fiirino bar 6.0 masaxa 6.0 masaxa soo buug soo saaran fiirino okay standard deviation ka waa kana mujeedo standard deviation waa square root of the variance waa marka waa kana 6.03 mujeedo waa la soo buuxshay meesha 9 kaan la soo buuxshay 6.3 significant figure saa ugu soo gaabiyay okay waa kana samku ila marka standard deviation ee square root gali bas waxa dhahaysa marka xogta inta aad ku soo baxday jawaabta ku soo baxday square la taa bas kadib waxa dhahaysa equal waa kaasa 3.63 waa kana marka asna waa 3 significantly and figure is why waa 2 figure waa kana 4 significant figures waa kana marka saana ay ku soo baxday marka intaan ay ku noqonaysa iyaduna adigu aan soo gaabin ay caadi ku soo baxday marka intaas ay ku ogyahay fiyoogeenu waxaan u malaynaynaa imtixaanaadkaaga aad ikaga saacidi doonaan hadii doorasho ay tahay hadii ka shaqaynta iskaga hubido assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh